kulan degdeg ah oo xalay saqdiir dhexe ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo tiradooda gaaraysa 63 xildhibaan ayaa waxa ay motion ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed. Kulankaas waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Cabdi Xuseen Geedde isla markaana goobjoog ay ka ahayd gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise. Kulanka markii uu soo gabagabobay kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Cabdi Xuseen Geedde. Alxamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah. Xubnaha sharafta leh ee caawa halkan igu yimid marka waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan caawa halkan igu yimid xubnaha baarlamaanka gaar iyo labaatameeyo oo motion ka wado gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Bare Maxamed. Motionkaas waxaa saxiixay 63 xubnood oo baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan. Sidaas darteed waan ka qabtay maadaama uu weliba dhaafay habkii lagu keeni jiray motionka sida dastuurka uu qabo ama xeerarka uu qabo. Marka sidaasaan ugu qabtay. Marka waxaan kolley sharci la marayaa, waxaa la ixtiraamayaa sharciga iyo dastuurka labada xeerarka iyo dastuurka la ixtiraamayaa. Iyadaa lagu dhaqmo doonaa insha Allah haddii la yiraahdo rabitaanka baarlamaanka ku shaqeyn doona haddii rabeen. Marka motionkaas waan ka qabtay, waana ugu waa rasiidka loo siiyay waa u saxiixay shaabadeeyey, waana hirgeli doonaa insha Allah haddii ilaahay yahay. Dhanka kale, xildhibaanada motionka ka keenay gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay dalbanayaan in dib loo furo baarlamaanka si baarlamaanku u shaqeeyo. Waxaa kaloo meesha la ii keenay warqad kale oo ay soo qoreen xubno ayaan yarayn oo gaaraya 63. Waxay dalbayaan in baarlamaanka loo furo, baarlamaanka inuu shaqeeyo maadaama hadda kalfadda aan caadi ahayn, maadaama hadda lagu jiro muxuu ahaa cibaado lagu jiro oo bil Ramadaan lagu jiro. Haddana waa isla fiirinayna insha allahu maalinta yimaata qaaran u sugnaan doonta insha allahu haddii ilaha yiraahdo. Waan ixtiraamaynaa, waan soo dhaweynaa muddadaas waa insha allahu haddii ilaha yiraahdo. Saas inu waan isayadan Cali Talya Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jawhar.